agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somaliland mukhtaar maxamed cali ayaa ka hadlay qalabkani ay ku wareejiyeen waaxda dhaqanka isagoo sheegay agaasimaha guud in qalabkan uu yahay qalabkii ka dhinaa waaxdani haddana looga fadhiyay inay soo saaraan qaybtooda wacyigelinta ilaahay baa mahad leh maanta waxaa si deg degay nagu soo gaadhay qalabkii intii ka dhinayd kooxda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waaxda dhaqanka qalabkaas oo sida la sheegay ahayd baahi weyna loo qabay muddo laakiin liminta waxaa la isiiyey anigaanaga iyo agaasimayaasha iyo waxaas markay ii keeneen qalabkaa ansixintiisa iyo degdeg u dalabkiisaba amarka waxaa lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta salaadaan yuusuf cali kahore ayaa nagu mahad celinaynaa qalabkaas sida degdeg ah uu nagala howl qaatay haduu la yidhaahdo waaxda dhaqanka waxaan rajaynayaa mar haddii aad qalabkii heshayn oo qalabkii muddada aad sugeyseen idin soo gaadhay inaad hawshiinii iyo dhegihii shacabiga somalilan ay u bahalyoobeen heesihiinii iyo sugaantii bilicsanayd eed hawe samayn jirteen iminkana waxaan rajaynayaa inaydu haduu la yidhaahdo bilaabi doontaan hadday noqoto barnaamijyadii iyo heesihii aad samayn jirteen mar hadduu qalabkii iyo jiritaankii waxaa idin rajaynayaa guul iyo inaad ka soo baxdaan haduu la yidhaahdo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta cabdi maxamed jaamac cabdiyare iyo maxamed maxamuud ciige busi ayaa iyaguna madashani ka hadlay kana waramay baahida ay u qabeen qalabkani kana uu yahay ka keliya ee ka dhinaa halkan waxaan kula wareegaynaa sad muusiga oo loo keenay kooxda muusiga ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska wacyigelinta ujeeda qalabkaas oo sad muusiga ah oo electric ah waxaanu ka gudoonnay agaasimaha guud ee wasaaradda waxaan leenahay aada buu ugu mahadsan agaasimaha wasaaraddu aada buu ugu mahadsan yahay qalabka uu dalbay ee uu keenay qaybta muusiga qalabkani wuxuu ka kooban yahay amrafayrada gitaarada amrafayrka beiska amrafayrada organka baytari astooyin qalabkii maqalka oo halkankooda jira beiskiina waka halkaa ku tiirsan waa baahi aanu u qabnay in alaabta aanu helo aada baanaan ugu mahadininaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo hawsha nagala qayb galay fuliyeyna inka badanna weliba aanu ka sugeyna haddii alla yidhaahdo inoo fuliyo waanu ku mahadnaqaynaa agaasime aada baan kugu mahadnaqaynaa agaasimaha farsamada ee wasaaradda warfaafinta ayaan cabdirasaaq iyo agaasimaha idaacadda raadiyo hargeysa maxamed siciid ayaa iyaguna madashani ka hadlay oo wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyay qalabkani ay u keeneen waaxda dhaqanka